degmada Cilefi wali waxaa ku soo qulqulay ergooyin aad u tiro badan. Hadaba waxa soo gaaray degmada Cilefi ergooyin xirayaal ah oo ka soo jeeda beelaha Garxajis. Ergooyinkan ayaa waxa isugu jireen Salaadiin, Cuqaal iyo madax dhaqameed, waxayna xirayaal u noqonayaan mid ka mid ah beelaha ku dagaalamay Cilefi iyo deegaanka ka tirsan. Hadaba waa kuwan qaar ka mid ah Salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelahaasi. Xirayaasha waa mid ka mid ah beelaha ku dagaalamay degmada Cilefi oo hadalka qaatay isla markaasina ka xogogaalbixiyay ujeedka safarkooda. Waa mahad leh mar labaadka, waa mahad weyn iyo bogaadinba mudan waxgaradkiina iyo ikhtiyaartiina iyo maxay ahayd marwooyinka iyo dhalinyarada iyo daa walba maxay ahayd halkan maanta aanu joogno nagu soo dhaweeyey noogu maxayda nagu bogaadinaya ayaa horta mahadda koowaad aanu siinayna. Qodobka labaad, qasdigii aanu u soconnay hadalka marka la soo ururiyo, in badan oo horena waa lagu soo noqnoqday dadkii lixdanka habeen joogay baan ka mid ahaa beryaha qaar, arrintii iskumay taagin, maanta laysugu wada yimi. Annagu haddaanu nahay Garxajiska maanta waftiga ballaadhan halkan maraya ee Garxajis, waxaanu u nimi waxa weeye nabadayn. Waxaanu cid walba ugu baaqaynaa nabad weeye. Waxaan intaa ku darayaa dhinaca dhinaciisa, hadday reerka guud tahay oo habar jeclo dhammaanba guudkeeda tahay oo Salaadiinta dhigayaga ah iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan inay soo hoydaan oo u yimaadaan garabkooda iyo nabadayntiisa. Waftigii guud ee ka socday Garxajis oo ay hogaaminayaan Salaadiinta, jiif caaqalada, waxgaradka iyo ergada kale culimadaba, marka waxaan leenahay ergadaas ku soo dhowaada degmada Cilefi. Ilaahay saa mahad leh, Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida nabadgelyada iyo khayrku ku jiro inay inoogu dhammaato. Idinkana soo dhoweynta sharaftan ee na soo dhoweyseen waanu idinka gudoomanay, si sharaf laanu idinka gudoomanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawsha aanu u socono inaanu sidaa aad noogu soo dhoweyseen ilaahay yoonkii alla inoogu fududeeyo inoogu dhammaato. Wafti Garxajis oo dhan ka kooban baannay waxaanu u soconnay ee aanu intaasoo dhan u soo maraynay in nabadgelyada halkani xasisho. Cilefi waa magaaladanaynu joogno, magaaladanaynu joogno ee labadaa guryo isku xigaa uma baahna colaad. Nabad iyo inay wada dhaqmaan ayay u baahan yihiin. Dadka walaalay magaaladaasi ku kala maarmi waayey ee labadaa daarood isku xigaa ninka colaad ka dhex wadaana ilaahay soo hadeeyaan leenay. Annagu waxaanu u nimi inaan walaalayno wixii sacadiyoon isku khaldan yahay inaanu ka qabanno, wixii lagaga khaldan yahay inaan dhawar ka daaya. Haddaanu soo gaadhnay annagu Cilefi weyn degmada soo gaadhnay, waxaanu nahay waftigii Garxajis ee u socday nabadaynta Cilefi weyn. Labada beelood ee walaalaha ee Cilefi weyn wada degan ee soo abtiga ah ee soo adeerka walaalaha ah ee wax waliba ka dhexeeyaan habrodaaga isu seediga ah, waxaanan u soconnaa oo aanu ku wada soconnaa. Hadda annaga iyo Sacad Yuurisba waa dhannahay, haddaanu soo gaadhnay magaalada waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadaynta ka shaqayno oo nabadgelyada ka shaqayno oo halka lagu nabadaynayo labadaa reer aanu ka shaqayno. Anigoo ku hadlaya afka beesha Sacad Yuunis, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa waftiga Garxajis ee u yimi nabadaynta Cilefi weyn. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa oo aanu anagu haddaan nahay beesha Sacad Yuunis halkan isugu nimi maanta, oo aanu u dhannahay inaanu ka soo qayb gallo, oo aanu u nimi gogosha nabadaynta ee Soomaaliland oo dhan isugu timi maanta. Waanu Rajiishimbir, telefishinka caalamiga ee Aerial TV, degmada Cilefi weyn.